halkan aan joogo waa magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan meesha aan taaganahay waxa ku kala bayra saddex wado oo muhiim ah jidkan iga dambeeya waxa uu gala Ethiopia ilaa iyo magaalada Feerfeer oo xuduuda ku taala jidkana waa Mataban laamigi aadayay ee Galgaduud ilaa iyo Mudug ilaa waqooyiga Galbeed laamigi ku xirayay gobolada Soomaaliya inta kale jidkana waa laamigi weynaa ee Beledweyne ilaa gobolka Shabeellada dhexe aadayay magaaladan Jawiilna waa la yiraahdaa halkan aan taagnahayna waa Kalabayn magaaladan Jawiil waxa kaloo ay taariikh ku leedahay waa magaaladii uu ku dhashay madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ilaahay ha u naxariistee laamigan mar buu ahaan jiray halbowlaha dalka Soomaaliya balse hadda laba sababood oo jirta laamigan sidii hore ma ahan waa midda koowaad aad buuqsan yahay oo gawaarida way ka leexataa mana marto midda kalena waa amni xumo oo baabuurta inta badan iyo socotadaba way ku rafaadsan yihiin gaar ahaan dhulka ay shabaabka ka joogaan waddadan